deegaanka fadhigaab ee ka tirsan gobolkaasi sanaag waxaa ka soo cusboonaatay colaad u dhexaysa laba beelood oo wada dega halkaasi haddaba kulan ay qasriga madaxtooyada ku yeesheen mas-uuliyiinta xukuumadda somalilan ayaa waxay go'aamo ka soo saareen colaadaasi ka soo cusboonaatay deegaanka fadhigaab ee ka tirsan gobolkaasi sanaag waxaana warbaahinta la wadaagay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka. Ugu horrayn waxaa hadalka ku horreeyey wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka somalilan xasan gaafadhi isagoo ka hadlay kulankaasi iyo weliba go'aamadii ay ka soo saareen colaadaasi ka soo cusboonaatay deegaanka fadhigaab. Isagoo ka hadlayana waxa uhi, waxaanu kula dardaarmaynaa waxaa cusub ee ka soo cusboonaaday fadhigaab inaanay noloshoodii iyo nabadoodii waxba ka bedelin. Waxaanu baaq u diraynaa dadka reer fadhigaab ee shalayta colaadda cusub ee ay ku dhex martay iyo laba wii ka hor shaqaaqa ka dhacday. Marka hore wixii wax ku gaadheen waanu ka tacsiyadaynaynaa, wixii caqliga qaba ee caqli qabana waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, nabadda ku soo noqdo oo colaadda joojiyo. Waxaanu cambaaraynaynaa wax laale wixii ka taliyey in dhibaato intaa leega ay dhacdo, nafa ku baxaan, ku dhaawacmaan, dhul ku gubto, aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa. Waxaanu isleenahay inaanay dadku caafimaad qabin oo fayoobeyn garan waayey waxa ay isku dilayaan iyo waxa ay hadhow ka kasbi doonaan, iyagoo inta ka khasaare badan oo dhimasha ku dhacday oo dhaawac ku dhacay oo qax ku dhacay berito inay nabad u baahan doonaan. Wax laale wax la kala kororsanayana aanay jirin. Taariikh badan bay soo martay colaadda ceelif weyn iyo intii koobnadii hore ee fadhigaab. Xukuumaddu juhdi badan bay gelisay sidii ay u soo aftari lahayd, ama xukuumaddan ahaato ama xukuumaddii ka horreysay ha ahaato, muddo dheer bay ku qaadatay, adduun badan iyo howl badan iyo tacab badanna way ku kacday. Waxaa ka qayb galay dad fara badan oo shacab ah, guurti, aqoonyahan, culimo, cid walba way ka qayb gashay. Waxay inala jiitantay mar walba iyadoo dib u furanta ayay inala jiitantay. Labadaa maanta ay ku fadhiyaan, labada ardaa ee hore waxay guntantay markii labadii ardaa iyagu ay wada fadhiisteen ee ay ka tashadeen siday nabadda u gaadhi lahaayeen. Mar labaad waxaan ku dardaarmayaa inay nabadooda xajistaan. Dalooyin ku filan way qaadeen, way qabeen, way soo arkeen, wax dambe inaanay ka qayb gelin ayaan horta labada ardaa ee hore ku dardaarmayaa. Waxaanu halkan maanta ka soo jeedinaynaa go'aan dowladeed oo ah colaadda maanta fadhigaab ka soo cusboonaatay waxaa lagu gelayaa xuduud dowladeed, waxaana mas-uuliyadda nabadda qaadaysa xukuumadda qaadaysa. Cid allaale ciddii kale wax ka taraysa ha ku taageerto xukuumadda dadaalkeeda, laakiin maanta cid kaloo loo diraya ma jiro. Aan ahayn xukuumadda, hadday ciidan tahay iyo hadday wasiir tahay iyo hadday xubno kale tahay, waxaa nabadda tuurta u ridanaya ilaahay inaanu ka baryayna inuu nagu guuleeyo waa xukuumadda. Gabagabadii waxay sugnaa sidoo kale hadalkaasi wasiirka qorshaynta qaranka Soomaaliland sii taakiidiyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland isagoo ka hadlay colaadaasi ka soo cusboonaatay deegaanka fadhigaab ee ka tirsan gobolkaasi sanaag. Wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliland oo ka hadlaya ayaa waxa uhi, waxaan xukuumadda kaga wakiilnahay oonu halkan isu soo taagnay oo aniga wasiir gaafaadhi naloo egmaday inaan go'aankii maanta ka soo baxay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland inaanu deeqsiino shacabiga xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland, kuwa nabadda jecel, kuwa wanaagga jecel, iyo kuwa xumaantii colaadda jecel labadaba. Halkan waxaan isu soo taagnay markii la rogrogay talada ah ee ay soo noqnoqotay waxay noqotay boog ku taalla Soomaaliland aagga ceelaf weyn iyo fadhigaab iyo darar weyne iyo inay wax ka dhici jireen wixii ka dhacayay dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey, shanti sannadood ee ugu dambeeyey boog bay ku noqotay Soomaaliland. Waxay noqotay wax qarankan dibindaabiyo iyo magac xumo iyo dhimasho iyo khasaare naf iyo maalba ah oo maalin walba taagan.
أنت هؤلاء يسكوها يسأي سقط ما هذا يا خسارة يا دب توجاريهم ما هي أنت كلا بهوداك تلاه دكان كلا له قرن كلا لنا وحيكون نقطي هق يو مان كرمان تان حدين ما دام أي نفتو دين أو تدوين نفها كلا إرهر سومالان يمقع سومالان أو تدوين حكومة واحد قان ستي سدا وزير كشاعي إنك عم برأ أو حلقة غفته إن أنا حريص تنبلو قلن ما رديت تشكر وين لا تليه علماء ليس ويرين بقول كلام ليس ويرين خرج تنبان لجو قلن وحين كاس وحنو قارسينين ها تذكر وناقش على غير سمال دك فتاعن تاي إن الحكومة دا قان كا قرار غادتي لجونا تاجره وحي وناجا يدد نمذا هي إسلام نمذا تعالى إني كنت هجران أيانو هركن سو تاجني وحي سمارد كنت كم هما هذا ضب منافق شذي مو من بكو كفته لو أبي يري مايو ونحريستي هرم مشرتو وكان شرف لي كان مق على يا كان عين كان مشرتو وحوي أن مره دي أي شخص نقول بده كده وين مك وحاس رفنيين والله تلنايا حمسة شام حسين حمسة وو ستار تي في هرقيسة.